ساي إسبتالك مياك بحدي محيلا كون انت مركي إسبتالك كل جرتي أو كل توفيرات محوك دي حالة ساي هاد كجرتو رندي معانا هناك صاحي بيا اللي لهانتي نكسر دوا دم وخال كني مانتا موقال كاس سهر ده عكس واركتين بوحنا كوي هنا مسلسل قفول صدع عاشق وزوج كيس سيد أو كل حلقة قديسة كاملة لابد حلقة دل سودا في سو كل صاحي بيا الهر ده مسلسل كواركتين صومهن ساي محيلا كون انت مركي كجرتي إسبتالك سو كل محسو وجهي حالة adag miya soo wada jahay maxay kal kulanta dhanka firaad miyuu soo dhaweeyay markaas isbitaalka ku jirto ma daryeel miyuu fidiyay su'aalaha soo dhanaya muuqaalkan ugu jawaabi doona ee fadlan nala sii joog mid ka wada qodobka kooda daawo imaano say maxay la kulanta xaaladeeda hadii aan falanqeyno say horta isbitaalka markuu u qaaday firaad aad iyo aad ugu murugsanahay maadaama uu tahay xaaskiisa hore sidoo kale tani firaad waa ugtiin soomaahan waa boolis qof dhibaataysan ma arki karo mid ka wada diyaanu imaano waxaan dhihi karnaa xaaskiis ayay ahayd sidaas darteed waa u badbaadinayay nafsadeedana waa u jeclaa maadaama la wicin ugeyso qodobka labaadna hadaan ka hadalno oo isla sidii uu sida ka digan hadaan u hadalno askari waayo sidoo kale wuxuu isleeyahay badbaadi maadaama qof kasta oo ma aragta muwaadin xilka saaran yahay ayuu isleeyahay dhanka kale saaxiibyaal horta saay xad xaaladeedna ma fadhiiso iyada dhan xaalad fadhiisa ma lahan oo ma aragta isku buuqsan tahay iyada dhan murug mashaakil fara badan ayaa wejigeeda laga dareemi karaa oo laga dheehan karaa sidoo kale saaxiibyaal saay cunugeeda sida looga batay ilaa iyo hadda ma aragta jawi degan kuma jirto iyada oo dhan ma aragta mashaakil fara badan buuq fara badan isbitaalka xitaa marka la keenay soo naaxday oo cabitaanka uu siinayo firaad waxay leedahay anigu cunugeyga aawe cunugeyga ayaa rabay intuu cunugeyga jiraa sidoo kale saaxiibyaal aynka xiisaha la idin hayo waxay tahay musalkan gosgoskiisa hadaa ka hadlo horta musalkan mar dhow saay firaad bitilaqabay ka bixi doonaan sidoo kale toray babaani oo dhan way ka bixi doonaan sidoo kale saaxiibyaal waxa waaye labada cunug way weynaanayaan markay weynaadaan gabadha waxay raacaysaa aabaheeda wiilka wuxuu raacayaa hooyadiisa oo dhaqtar ayuu noqonayaa iyadana askariid ayay noqonaysaa batalka firaag waxaa bedelayo saafiya ayaa bedeleyso batalki sayne dhinacay ku matalaysan waxaa bedeleyso fiinu ayaa bedelaya maadaama uu booska hooyadiisa dhaqtarnimada oo asiga buuxinayo sidoo kale saaxiibyaal iika waxay raaci doonaan diyaarad diyaaradaasoo ah mid ay iika dhan ku dhimi lahaayeen balse labada cunug ayaa ka badbaadayo sababtay ku badbaadeen sidoo kale diyaarad wax ka dhexdhacay muuqaa gooni ayaa kasoo sameyn doonaa midda hadda taagan hadaan ka hadlo horte firaad ilaa iyo hadda kuma faraxsano wiilkiisana markastuu ka dhaadhicinayaa fiinuu hooyadaad way ku jeceshahay iyadaa ku dhashay 9 bil mu kusoo siidan ayuu leeyahay laakiin hooyadaad iyadaa ku dhashay sidee kaay naxiso batirlaqa xitaa kaaga ma naxiiso batirlaqa keliya way kusoo korsatay iyada maysan ku dhalin waxyaabo badan ayuu u sheegayaa laakiin wiilka ma aragtay waxas ma xamili kara soomaahan waa nuuna yar waa wiil aad u da'yar marka waxyaabahaas oo kale maskaxdiisa sidee ku xamili karta saaxiibyaa su'aas isweydiida mudan taas waaye qodobka kale hadaan u imaano horta firaad waa uu ku dhex bariyo labadan nag dhexdooda wuu ku dhex baasha ayaa dhihi karnaa maadaama marba mid u helinayo martana u helinaa martana u helinaa meel uu gacanta siista xitii waa uu la'yahay asiga dhan ma aragtay qof oo mashaakilka buuxuu kaleeta ayaa dhehe kara wajihiisa wiilka laakiin fiinuu wuxuu ku sasabayaa markastina usoo bato dhanka saay halka fiinuuna uu leeyahay aniga meerabi ee dadas xunta ah adduunka ayaa u necbahay iyada ayaa familka iga fogeysa iyada ayaa jiisiga dhigtay hadda iwadi laheen saacadan waxaan dhammi igu dhici laheen balse sidaas wax uma jiraan ee waxa loo waday badbaadi ee wiilkeed badbaadsaneyso oo naagtaas ka badbaadsaneyso naagtaas waxay ku samayn rabtaa duu ogaan lahaa miyuusas dhihi lahaa waa maya soomaahan sidaas la adligeeda badbaado ee badbaadinaysay taxadar ee qabtay keliya ayay hooyadiisa usoo waday laakiin waxaan waa cilmi waxxas oo dhan waxba kama ka sayso maahan sidaas la adligeeda mar kasto waxa uu rabaa inuu maaragta iska hadlo male yacni iskaga hadlo kaleeto balse sidaas suurtagal ma ahan sayna waxay sameynaysaa hadda ficilo aad iyo aada soo jiisada leh oo wiilkeed ay kusoo wada laheyd ee ku keensa laheyd xaafadeeda sidoo kaleetana ay isla dheedheeli lahaayeen oo maaragtay marba meel u raaci laheyd hadda wiilkeeda hal dariiqa bis ayaa u furnaa in ay ku hadasho
dariiqada soo ah wiilkayga ida ku ahay kaleeto oo ku daabeeyay oo jecla had laakiin jacaylka saxtiya uu muujiyay waabo nacayb asiga dhana waa uu nacay waxaan laga dhahay karaa wajigiisa nacayb aad iyo aad u daran waxaan una leeyahay ida doktoraysadani waa ku nacayb ama ku jecel amaan si ay u leeyahay markasto eedada doktoraysada iyada waxay markasta dhigi jirtay wiilkaan wiilkaaga miya xataa hal mar niyadeeda ma ku soo dhicin maadaama meel adoon laga soo wato sidoo kale ay ogeyd inaysan dhalin labadan fiinu wal dhaw hadan isla magacii oo wato way ku wareertay marka sidee marka hal mar xataa uu fikri weys ayay leedahay inuu wiilkaaga yahay waa bala dhuuma lehdeeda ogaalaheed waa wada laheeday dhanka kale saaxiibyaal reer jaban iyaka oo dhan way soo aruursadeen saay waxay rabaan inay meel cidla soo istaajiyaan oo haddana saafi ay ka wataan waxa sameynayo waa eedadiisa firaad eedadiisa babaani waa taqaanin soo maahan waxay rabtaa inay ka wadato kadibna iyada labada cunug ee gurees joogaan ee dhahaan ayeeyo oo dhahaan oo kaleeto kusoo dhaweeyaan ayay rabtaa dhanka kaleetana saay keliyad ayaa meel joogta soomaaha sis la ajligeeda waxay rabtaa inay kala wareegto ilmaha iyada ee haysato laakiin arrinkaas ma suurtagaleyso macquul marnaba ma naqanayso sias la ajligeeda saay hadda waxay isku dayeysa sidai ilmaheeda ku haysan lahayd ee isku soo kaxaysan lahayd maxkamad ayay aadeysaa gobol ayay aadeysaa meel kasto sharci ka jira ayay tiigsanaysaa waxayna rabtaa halahaas ilmaheeda iyadoo dhashay sagaalka bil ay soo baday inay ka qaadato hadda laakiin cidda familiga dhan oo saay way isoo bahaysteen waxaan isku soo bahaystay saay inay ka qaadato saay laakiin waxay sameynaysaa arrin aad iyo aad xasaas u ah arrinkaasoo ah inay maaragtay jaban ay soo wadato oo meesha arooska ee keensato oo makale suuq u xiro sidoo kaleeto rinjiga asiga uu mari rabo ayaa firaad meesha imaanaya kadib firaad oo dhaawac ah xitay markuu jidka soo socday gaariga ayaa ka tagay booliiska ah gaarigiisa wuu ka halaabay asiga dhan rafad ayaa ka muuqdo inta soo orday waa uu qufay wejigiisa dhan dhiig xun ayaa ku yaalo sias la ajligeeda mar intuu soo cararaayo waxaasoo dhan dhaawacyo badan ayaa soo gaaraysoo maahan sidaas la ajligeeda waa ay yaabaysaa firaad ma imaad xataa misdhaheyso asiga uu arkaya soomaahan sidaas la ajligeeda waxa uu sameynayaa mangarsuudka marka uu xiro kadibna u mari rabo bahasha oo dadka arooska lagu yaqaano oo ah rinjiga oo madax la marsanaa hindida caan ayuu kutaa soomaahan qofka in la arooso waxaa lagu fahmayaa bahashas oo keliya asigoo u mari rabo ay soo istaagaya kadibna oo kala tuuraya markaas kadib asigu fel u geli rabo ayaa saay ka hor istaageyso aniga markaa batarilaqaa guursanaysa aniga maa ka hor istaagaya leedahay waa guursanayaa habeen iyo maal ayaa guursanaya woon isbedel ayaa leedahay si kastoo isku bedelay ninkaa ma ogta inuu aabahaaga dil sidee ku arooseysaa macquul maasaay maxaa kaa khaldan ayuu leeyahay adiga nolosheeda ka baxaya leedahay cunugeega ayaa iga wadatee waan kaa aamuse weliba ay daba socotaa walaalow nolosheeda iga bax baliis ammaan isii ayaa leedahay laakiin waxaasoo dhan ma dareensano asiga sidoo kale saaxiibyaal oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii janaalka cusubta sabskraab dheh sidoo kale dadka maleerka furo saaxiibadaada shar u leh sida nagu soo xirmaan saaxiibo sidaada oo kale u qurux badan.